horta anigu ku yaan xayaa si jir maanta kale wiiga duwan yahay jiirkayga leh laba goorteeda leh waxaan leeyahay welcome wheeler shop baan leeyahay ku soo dhawaada meheradii wheeler shop walaashay qaal iskala nasiim cadde halkan waxaad ka helaysaan cabaayado toobab waxaad u barateen ee ka aragteen tiktok ee ka aragteen hargeysa halkan baa laga helaa kolleyba dayn badan baa daawateen tiktokada laakiin ku soo dhawaada halkan waad helaysaan toobabkii dharkii carooska toobabkii carooska maanta halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa meherada cusub wheeler shop maad aragteen ay ku taalo cite progres halkan waxaa lagu iibinayaa ayi nooc hadday toobab noqoto iyo cabaayado iyo toobab lagu shaqo tagaan ba iskuulo lagu tagadi maad aragtaan borsadihii baa yaala alaabtii dee laga daba dhacay hadday saatur noqoto hadday faraagishi noqoto ayi nooc waad ka helaysaan ood xalkaa ka helaysiin waanad garanaysiin wheeler shop Goyan nirgago arkaga kudai